wasiirada wasaaradda khayraadka biyaha Gaashaandhigga iyo xildhibaan Indho-Indho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusbitaalka Ceergaabo. Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dalkaabee magaalada Ceergaabo ayaa waxa ay ka dhacday hoolka xarunta ururkaasi. Waxaana ugu horeynba munaasabaddani ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase. Ururkan haddii aan yar ka taabto, ururkani wuxuu ahaa urur dhalinyaro mutacallimiin ah, jaamiciin ah, dalka iyo dibaddaba xidhiidhka iska wada sameeyey, qaybna dalka joogto qaybna dibadda joogto ayaa sameeyey aasaaskiisana lahaa. Waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan ururka la yidhaahdo magaciisa dalkaab oo ay danta dadka iyo danta dalka kaga shaqaynayaan. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey bare saab ku-xigeenka gobolka Sanaag, agaasimaha cusub ee isbitaalka Ceergaabo, wuxuuna ka mid a qurbajooga gobolka Sanaag, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dowladduna oran jirtay mucaarad baa tihiin, markaan wuxuu doonanno mas-uuliyiintayadana waxaa la oran jiray oo yaad mateshaan dadkiinni waa mucaarade, hal xidhaalihii annaku waanu furay dowladay oo waxaa noo furay wasiirkayaga Baashe Cali Jaamac markhaataad ka tihiin socodkii kan ka horreeyey. Laakiin waxaan idinku boorinayaa, haddii aanu awal meelo kale iyo hawlo kale ku jiri jirnay, maanta dadki iyo dalki inaanu wax u qabanno tahanneba waxa weeyaan dadka cusbitaalka iskale waa dadka gobolka Sanaag, dadka la dhigayaana waa dadka gobolka Sanaag, dadka ka shaqeeyaana waa dadka gobolka Sanaag. Runtii waxaan u baahannahay iyadoo aanan cunsuriyad samaynayn oo dadka qaar baa si kale wax u arko yaraada oo ninkuma wuxuu ka soo horjeeda hay-adaha iyo horumarka. Hay-adaha iyo horumarka kama soo horjeedno, laakiin supporters baynooyi waxa weeyaan waa cidaynu caawimo u raadsanayno. Waxa weeyaan cusbitaalka haddii hay-adii joogto iyo haddii waxaan ku yiri isku isku wadaba, waxaan ku dadaalaynaa standard wanaagsan oo bulshadiisa ugu adeego inaan gaadhsiino. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. wiilkan reer Sanaaga, reer Sanaag aad jecel yahay, waan idinla baarignay, aad baan idinla baarignay. Aniguna waan aqaan runtii shakhsiyan, waa nin xilkiisa gudan kara. Soo dhaweynteenna waa aad baad ugu mahadsan tihiin. Soo mareeno mar bilaa maxaa la yidhaahdaa baalahan uma jirino, mar waxay ku galeen bilaa kaaro, marba nooc bay ku galeeno. Idinku markii ugu adkayd ayaad la soo kulanteen, taana waanu kala soo hadli doonaa. Xukuumaddana waa kala hadalay, komishanka qarankana waa kala hadlayna. Urur la wadaago oo aan xataa jecelahay beelaha kaleoo inala degan maalin maalmaha ka mid ah inay ku soo biiraan oo fursad la siiyo oo aanu noqon wax aynu manobali keliya ku haysanno. Markuu ururku ballaadho oo wadaagu ballaadhaba, waxaa soo kordhaya dakhliga iyo aqoonsiga ururkaas soo kordhaya. عبد الرحمن أحمد الشرد.